قدوميها قبل كسناك أحمد عبد موسي هيا حلكي وكلا وريتشيي مسؤولين تي هوري يلا بدا مسؤول دوان لوسو مقعابي ديك مدى هلول اقل بيت كقبل كسناك وحانا قدوميها هي وفتقو هقا مني هالكاسي سيبالارن وقصو دوييي معمول كعصوب هي ددوين عدو تربضان مناسبات كوبان ولو قبطي حلو ريتشين تا مسؤولين تا نعيا وحاوقو هرين هالكاسي كهالي قدوميه iyo xogayii hore degmadaasi gudoomiyaha cusub iyo waliba gudoomiye ku xogeenka degmadaasi ee xilka wanaaga wareejinay maamulka cusub nagu soo dhaweynaya ee xilka cusub loo igmaday xilkuna waa meerto waxa weeye maamulku waa meerto kishir hayay mid kale cusub baa la keenaya waftidan hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo taliyaha ee gobolka waa soo dhaweynaya wixii kale wafti la socdaad uu soo dhaweynaa ugu soo noqday degmada Hulun waana ku maansan yihiin insha Allah anaa xidhi ka sareen heli doona hadii Ilaahay ka dhigo xilku waa meerto amalku cusub la shaqeynaya meel meel naga beti oo la shaqeynaya wakaas kuwa lagu ku soo bedelayna waa ku soo dhaweynayna waa u hanbalyeynayna waxaanu adin sheegayna maanta Hulun ninkan wax qabashay u baahan tahay ba sax jaadkaas ragii ligay buu yaa roobka dhaw ka dhaasa waxaanu leenahay maamulka cusub waanu adin ku soo dhaweynayna waxaanu adin dhiibnay magaalo aan wax ka qabanay waxaanu adin ku wareejinay magaalo nabad qabta waxaanu adin ku wareejinay dadweyne nabad qaba oo aan colaad iyo bilo iyo buqdi mid ku jirin adinkana waxaanu adin ka codsanayna halka inaad talaabo kala sii qaadaan gabadhii aragii dulmadoobaadse yaa gabadhii aragii dulmadoobaadse shaqa annaguna way la shaqeynayna waanu adin hambalyeynayna ku soo dhawaada xilka annagana bedelka iyagii waa ka dadweynow maanta maanta sidii fiicnayd aad heer hulula noola shaqayn jirtay baa maamulka cusubna baanu adin ka codsanaynaa inaad ula shaqaysaan oo hadeeg waxaanu baynu hagaajisanayna waxaan kale oo soo dhaweynayaa wafdiga ballaaran ilaa ergaabo safarka dheer ku soo martay ee uu daadihilayo gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa ilaahay baa wax dhaweyn kara bulshada reer Hulul ee sida mudan ee kalgacal kale rag iyo dumarba kalgacal kale ee munaasibada uga soo qayb galay farxadda la geliyey halkii laga qaaday uunbaa yay bahashu taal هذا الواكي جابر وقدول لي ترى بالمال وحي أبا هنتهاي أنا قلت فارن ما إنه ما عمل فيه هرنا وما هتسي هاي ده كل اللي تدك بدك يسوى لكرنا يا تدك يا كأم بارن هاي أننا حل بارن الساري حل كوا مسيبه إلى هاي واقع على حساب تمية وبلادك واقع على حساب تمية وعيب بعد دش هذا ينانيس إيوه هذا الحين sidoo wuxuu qabteen sidoo wuxuu galay halkay fariisteen halkay ku ashaahateen wixii maye waxaad qaban kari weyna maaha waxba ilaahnaan iskala harin halow waxba ilaahnaan iskala harin bar saabka iyo taliya qaybeedka kitaabkan marinaya halow wasoo dhaweynayna wafdida ballaaran uu hoggaaminayo bara saabka gobolka Axmed Istibir soo dhawaada iyo taliyayaasha dhammaan waa soo dhaweynayna ku soo dhawaada degmada Hulul bulshada dadweynaha Hulul ee ka soo qayb gashay xafladdan kala wareejinta maamulkii hore iyo maamulka dambe ee sida fiican isu agaasintay uga soo qayb gashay soo dhaweynta la timi anigoo aan maamul ahayn Hulul waan ka soo shaqeeyay waa markii saddexaad ee aan maamulka la jaanqaado anigoo maxay ahay toy maamulana waan ka soo shaqeeyay mar saddexaadkiina waa iminka horta daacadi ma hungowdo waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada degmada Ceelafoyn injineer Hudhud oo ka caana barta TikTok-ga oo kuna dhashay degmada Hulul iyo waayeel kale marka ugu horeysa reer Hulow debar saabkii gobolkeedii jooga laakiin anagu haddaan degmada Ceelafoyn ka nimid de kulli waa la nabad qabaa waxaanu idiin sheegaynaa dadku kartan buu ku jiraa kulli anigu markaan jaa Cumar ahay xilkii ugu horeeyay degmada laga qabtay aniga iyo duqan haddeer lagu soo celiyay baa ka koowayn waxaan anagu leeyahay Hulul wax loo baahan yahay inay la kartanto degmooyinka la midka ah waxaanu ka codsanaynaa bara saabka xukuumadda uu ka wakiilka yahay golayaasha baarlamaanka in derejada ay haddeer degmada Hulul taagan tahay kor looga qaado
قلوح الكلو وريقة إيسا إيو قلو اللي قلو وريقة إيو ما ملكان السنة هيدو سياس كي يهيو ما لن بحلك قلوها هايسا قلوها هايسي إلا قلو وريقة إيا تاريخ بي كتكتا أما هاداتو أما همدو باتو aan qolada lagu wareejinayaana maalun baa laga wareejin doonaa yana taariikh bay ka tagi doontaa ma hadaato maxamed obaato xuluul la waxay u baahan tahay wax qabad bay u baahan tahay hadal badan uma baahna qoladii hore ee xilka haysina waxaan ugu duceynaynaa meel ka khair badan ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu geeyo qoladan kale ee xilka loo tirinaayna waan ku soo dhaweynaynaa degmada waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa gudoomiyaha ee barasaabka gobolka aanan madaxweynaha gobolka iyo taliya qeybeedida iyo dhamaan degmada xuluulba kale waxa laga dhawaajinayeen wax qabadka hulul iyo anagu waxaan arkay hulul inay horumartay bara saabkana waxaan leeyahay inta hadiba dhiman script tag oo magaalada darajada inay taaginta korko si dalacsi hulul intii dadka degmada hulul oo qoladii hore ee maamulka ahayd laga wareegay xirkii oo qolo cusub kale wareegayso waan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay mujtamac iyo bulshadii magaalada waan soo dhaweynaynaa waxaan kaga baxayaa hambalyo kuwa lagu wareejiyey iyo kuwa wareejiyeyba maamulka iyo madaxda inoo timina ee barasaabka ugu koreeyana waa salaamayaa waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Axmed Saciid Gagiroor iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay mas'uuliyiintan munaasabadan aanu ka soo qayb galay runtii hulul inaan imaado oo aan xafladan xil wareejinta Axmed Xasan Foos iyo xogayihiisa Maxamed Saalax iyo Dhudi oo sii joogtay oo gudoomiye ku xigeenkii ah inaan ka soo qayb galo sharaf bay ii tahay aad baan ugu faraxsanahay wa calaam saarayna foos waa iskuma cusbin waa soo wada shaqaynay anigoo taliya qaybeeda isna uu halkan meyer ka yahay waan inaanu isgaranayno runtii waxqabad leh waa yeela dad isku wad leh waxaan leenahay maamulkaaga cusub waa u ducaynaynaa waxaan leenahay ilaahay kugu garab galo maamulka amiin daacadnimo iyo maxaan ku dhadaa dadaalba waa idin ognahay ilaahay ha idin fududeeyo xilka la idin igmaday salaanta islaamkan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku salaamayaa taagnaantiinni iyo soo dhaweyntiinni iyo sharaftiinni iyo karaamadiinni baan idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba degmadani waa degmadaan ku dhashay markaan imanayay aan ku soo socdo jin farxad ay soo gala waana ku faraxsanahay boqolkiiba boqol rag badan oo caan ka ahaa waddanka hudhudu ka mid yahay oo raggaanu ku wada dhalanay degmada inaan maanta ugu imaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan idinka mahadnaqaynaa sidoo kale hadalkii wanaagsanaa ee goobta ka baxay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafoyn waxaan rajaynaynaa sidoo kale haddii Alla idmo oday foos baa soo noqday iyo samanana waa tago waa sagootinaynaa aadanna maxamed baa bedelay dhudi waxaan u malaynayaa dee inaannimada lagu daayey maanta waayeelnimay u baahan tahay ka bay qaadataa kabka ay qaadataa degmooyinka ka horumareen waynu ka xisaabtamaynaa qolada timina ee hadda waayeelka isugu baxdayna waxaan u malaynayaa iyagana dee waayeelnimu baa maanta loo xusheeyay magaalada waxay u baahan tahay kabkeeda in wax looga qabto ammaankeeda laga horumariyo caafimaadkeeda laga horumariyo waxbarashadeeda laga horumariyo haddii ilaahay idmo annaguna insha allah bismillaahi kariim waxa aa keensataan baan waxaanu ku dari karayno dee ku darayna haddii allah idmo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin ducaynayna waana idiin hambalyeynaynaa عبد الرزاق حاج أحمد ورباهنت قرنك الصومالي لا عرقاب